ciidamada s s b oo soo dhoweynaya boqor cismaan aw maxamuud buurmadow ayaa dhowlatus ka sameeyey deegaanka buqdharkayn oo ay hore dab ugu qabteen ciidan beeleed ku abtirsada beelaha dhulbahante dhoolatuskan maanta ayaa si dilayay farriin cusub iyaga oo saano tiro badan halkaasi ku soo bandhigay boqor cismaan aw maxamuud buurmadow ayaa buqdharkayn khudbad uu ka jeediyey waxa uu sheegay in tignikadii ugu badnayd ay maalmaha soo socda soo gaari doonto taasi oo lagu qalabaynayo magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer haddaba muxuu uga dhigan yahay beelaha dhulbahante dhoolatuska buqdharkayn ay ka sameeyeen ciidamada madaniga ah warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa boqor cismaan aw maxamuud buurmadow ayaa gaadhay jiidaha hore ee buqdharkayn balli cumar iyo furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada s s b oo halkaasi dhoolatus ku sameeyey boqorka ayaa madal kasta ka jeedinayay khudbad kooban dhoolatuska ciidamada s s b iyo weeraha boqorku uu marinayo warbaahinta ayaa ka dhigan fariimo dhiilo leh oo ku dhacaya dhigaha ciidan beeleedka beelaha dhulbahante buqdharkayn ayaa u jirta wax ka yar 80 kilomitir magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxayna qaadi karayaan saacad walba ciidamada tani weeraro cusub oo werwer ku beeraya isbahaysiga magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool muddadii sannadka ahayd gacanta ku hayay boqorka ayaa goobahaasi uu marayay ka ballan qaadayay tignico iyo saano tiro badan oo qalabayntoodu ay ka socoto magaalada burco oo soo gaari doonto maalmaha fooda inagu soo haya iyadoo tignikadii ugu tirada badnaydna ay soo bandhigeen ciidamada s s b maanta go'aamada ay beelaha habajeelo qaateen iyada oo la dabaqayo amaradii uu bixiyey suldaanka guud ee beeshaasi suldaan cabdulaahi suldaan cali ayaa waxaa kow ka ah in la diyaargaroobo lana difaaco deegaamada beeshani ay leedahay iyadoo aan cidna duulaan lagu qaaday guddi dagaal oo qurbajooga la sameeyo abaabul xooggan iyo isku duubnina ay deegaankani muujiyaan iyadoo oo muddo 9 bilooda ka hor ay ahayd markii ay beelaha habar jeclo ku shireen magaalada burco ayaa haatan go'aankan in la dhaqan geliyo waxa kalifay tallaabooyin qallafsan oo ay qaadeen ciidan beeleedyada beesha dhulbahante kuwaasi oo ugaarsaday xubno ka soo jeeda deegaankan oo xoolahooda la jooga iyadoo ay giftaan iyo anafo ahayd taasina aan waxba layska weydiin ayaa waxa ay sababtay tani in ay beelahani isku tashadaan go'aanna ku gaadhaan inay difaacaan deegaamadooda iyagoo tignikadii ugu badnayd haatan ku qalabaynaya magaalada burco ayna iska xaadirin doonaan sida boqor cismaan aw maxamuud buurmadow sheegay jiidda hore maalmaha fooda inagu soo haya deegaankan ayaa doc isaga duway doorashooyinka iyo durbaanada haatan somalilan laga tumaayo iyaga oo sheegay in noloshooda duulaan lagu yahay inay wax iska dhiciyaanna ay haatan ku khasban yihiin dardaarankii suldaanka guud ee ay haatan beeshani dabakhaysana waxaa kow ka ahaa ninkii maanta wax idintare ayaad walaalatihiin kaas ayaana wax idinka dhexaynaya si kasta iyo haataba dhoolatuska ciidamada s s b ayaa ah mid gaadhay meeshii loo baahnaa iyadoo ay soo bandhigeen ciidamada tani awood militari oo lama filaana safarada boqorku uu ku kala bixinayo gobollada bariga ayaa iyaguna duqdada u xaadhaaya isku duubni iyo go'aan midaysan inay qaataan guud ahaanba beelaha somalilan kuwaasi oo ay ku difaacayaan deegaamadooda iyo suhdinta ay somalilan leedahay.